kaa labaad ayaa ku duubaysa telefoonka labaad kan koowaad kanaan ku duubaynaa ka la labaadna kaa kalaan ku duubana email yo e asswml halkaasayna keeni doontaa e ka kale markaynu isna ku duubno e telefoonka kale isna sidan oo kale ayuu noqonaya e -ka is w a v s baa dhaa so a vs k ayaan ada soo kicina e v k ka markaan soo kicino a v s u kan kale wuu ka duwan yahay

kacasaanka abaan kicinaya adhom ka ah waxaan leeyahay markaa ad ayaan leenahay marka hadu ad alka badhanka halka geeska xiga ayaaleeyaay a kadibna waxaa leeyahay q rcord ka sawir qrcorki daqadayar bu isoo saaraya kadib barti yareed baad ku qabanysa waad ku sawireysaa halkii yaraa ayaad ku sawireysaa waad ku qabaneysaa so eh, halkan aan imaadno aagenerate q r cord baan dhahaynaa sidii markii dhaweytaba generate q uh, r generate code no? so okay. gaitan, e, dip, e, a arkayseen markaan generate q r code nado wnoosoo saaraya markaa wanuku sawiraynaa labadoodii hadda way isku xian yiiinmarka labadoodii way isku xianyihiin wuawiay k hadda waxaad ogaataan labada amaro marka aad isku xidhaan ina markaadhamay kadib aplclyudhuaakaayar bly k aleayu jira iaar si iicanbaargaan labada hadda way isku xidhan yihiin meel kasta waad ku duubi kartaa laakiin waxaa fiican laftigeeda inaa internet haysataan oo aada internet isticmaaleysaan ayaa very important a marka cashirkeenna halkaas ku joogayaa waxaan rajayn doonaa inaan asxaabta kale la wadaagi doono sida telefoon caadiya looga dhigay c c t v aad ba ugu mahadsantiin daawashadiina salam aak